markii aan bilownay shaqada inta aanan golaha wasiirada la magacaabin wixii ugu horeeyay oo nala soo dirsay waxay ahaayeen sidaad xasuusatan kulligiin ba abaara wadanka ka dhacay oo baahsan sababta aan u leenahay wasaarad gargaar oo loo magacaabay waxay ahayd inaan la tacaalno dhibaatada iyada ahayd oo waqtigan ugu dhacday waqtigaas waxaan awoodeen isugu geynay inta aan la magacaabin golaha wasiirada iyo markii la magacaabayba annagoo kaashanayna hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka sidii anigu gurman lahayn ummadda Soomaaliyeed gurmadkaasi wuu ka duwanaa gurmadnimadii soo mari jiray 20 iyo xoogaagii la soo dhaafay dalka ka dhici jiray sababtoo ah dad Soomaaliyeed ayaa intay istaageen ayay waxay bilaabeen inay ummadooda u gurmadaan qaar $100 bixiya qaar 1000 bixiya qaar 10,000 bixiya qaar raashin bixiya qaar dharkooda oo duug ah bixiya iyo qaar u soo duceeya walaalahooda dhibaataysan waxay noqotay tusaale looga faa'iideystay dhibaato aan soo marnay in ummadda Soomaaliyeed la isu keeni karo in ummadda Soomaaliyeed ay yihiin dad isu gurmada waxaa mar kale caddaatay oo muhiim noqotay inay u muuqatay in ummadda Soomaaliyeed haddii ay hesho hoggaan dhab ah mas-uuliyiin u taagan qaranimada iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed iyaga dhexdooda inaanay dhibaato ka jirin inay isu gurmadaan iyagu inay fududahay inay isu yimaadaan inay fududahay qorshihii abaarahaas isaga aan ka sameynay iyo gurmashadii dadkii aan u gurmanay abaarihii 2011 iyo 2017 waxay ku kala duwanaayeen keliya gurmadka la sameeyey midna waxay u dhammaatay macluul dad badani ku dhinteen midna waa lagu dhibaatoobay laakiin macluushii waa laga badbaaday sababtoo ah wada shaqaynta ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda gurmashada shacabka Soomaaliyeed ay isu gurmadeen dowladda Soomaaliyeed iyo la shaqaynta ay la shaqaysay shacabka Soomaaliyeed iyo isku xirka dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxay ahayd marka ka dowlad ahaan inaan ka shaqeyno sidee baan u hirgelinaa qorshe dhammaystiran oo looga hortago inaanay abaar dambe nagu soo noqon in gurmadka aan ku bedelno horumar 2 maalmood oo halkan joogno ayaan waxaan rajaynayaa marka haddii ilaah yiraahdo in wasaaradaha ay wasiiradoodu ku shaqo leeyihiin inay nala wadaagaan haddii ilaah yiraahdo shaqadaas la xiriirta sidee baa looga hortegi karaa inaanay nagu dhicin dhib noocaas ah mustaqbalka iyo kulligeenba sidee baan uga baxnaa in nala ku tilmaamo inaan nahay waddan abaareysan oo loo gurmado oo aanu noqonaa waddan isku filan wuxuu noqon doonaa su-aalahaan isweydiin doona inta uu socdo kalfadhiga 2 maalmood oo soo socota haddii ilaah yiraahdo waxaanu nimid iyadoo ay jirto dhaqaale xumo baahsan iyadoo aanan garanayn sidaan mushaarka ku bixin doono iyadoo uu taagan yahay musuqmaasuq baahsan iyadoo uu jiro dhaqan ah qof waliba meeshuu fadhiyo isagaa iskale dowladdu waxay dejisay nidaam dhaqaale oo aanu aragnay aniga iyo madaxweynuhu waqtigaa isaga welina aanu aragno in la helo kaabayaal dhaqaale oo shaqeynaya iyo hay-ado dhaqaale oo shaqeynaya inay tahay lafdhabarta hay dowladnimada si marka taasay u dhacdo waxaan go'aansanay inaan ka dhamayno inaan la shaqeyno hay-adaha dhaqaalaha adduunka waan idinkaga mahadcelinayaa kulligiin inaad qayb ka qaadateen 20 bilood oo ay jirtay dowladdeennu sida loo soo doortay madaxweynaha ilaa maanta waxaa muuqda horumar aad u weyn oo laga sameeyay dhinaca dhaqaalaha laakiin horumarka weyn oo aan sameynay miyaan ku qanacnaa in dowladdeenna miisaaniyaddeedu ay tahay 340 milyan dadkeennuna ay yihiin 15 milyan miyaan ku qanacnaa inaan adeegyo bixi karin
miyaan ku qanacnaa inaan ku faraxno in 20 bilood oo la soo dhaafay aan mushaaraad ka bixinay? Maya, lagu qanci karo mana aha waxa aan ka rabno dowladnimada. Sababta aan u leenahay marka in deynta nala ka cafiyo waa muhiim, inaan hay-adaha dhaqaalaha adduunka dib ula falgalna waa muhiim, in dhaqaalaha annagu aan soo saarno waa muhiim, inaan kobcinno hay-adaha gaarka ah ee ka shaqeyn kara wax soo saarka waa muhiim. Inkastoo hadda fallaartu ay u socoto dhinac wanaagsan oo sicir bararka hoos u dhacay oo kabac dhaqaaluhu kor u socdo oo awoodda waxgadashadu ay kor u kacday oo GDP-ga ummaddu ay kor u socoto, macnaheedu ma ahan inaan meel wanaagsan joogno. Macnaheedu waxay tilmaamaysaa in siyaasaddii aan ku shaqaynaynay ahayd siyaasad saxa. Laakiin 15 milyan oo qof iyo miisaaniyad ah 340 milyan waxay tilmaamaysaa inaanay qarannimo ku dhismayn. Maadaama marka aan niri in siyaasaddeennu ay ku salaysnaato dhisidda hay-ado dhaqaale oo shaqaynaya ayaa kow ka ah, waxaan rabaa halkan wasaaradaha ku shaqalana way joogaan, intaan isla joogno, inay ka soo baxdo sidee baan uga doodnaa wixii aan soo qabannay, maxaa naga hallaabay, waa maxay waxa hortaagan kobcinta dhaqaalaha. Dadka qaar waan anugu u horreeyay waxay aaminsan yihiin waxa ugu horreeya musuqmaasuqa. Su-aalaha aan rabo inaan isweydiino marka waxay tahay, adiga wasiirow maxaad ka qabatay la dagaalanka musuqmaasuqa? Wixii kugu aadanaa ma ka qabatay? Sideena loo qeexaa isagu? Ma ka duwannahay annagu dadka kale? Ma ku dhiiran karnaa in wax laga bedelo wixii jiri jiray? Mise musuqmaasuqu wuxuu naga yahay afka hadal keliya? Su-aalahaas ayaan rabnaa inaan isweydiino. Waxaa kaloo muhiima in maantay halkan aan fadhinno shalayto oo ka horreysay dad Soomaaliyeed maxkamada ay ku xukuntay iyadoo lagu soo oogay musuqmaasuq, qaar kalena ay xabsiyada ku jiraan. Laakiin musuqmaasuqa ma waxaa loola dagaalami karaa in qof iyo 2, 3, 4, 5 dembi markii lagu hore la soo xiro maxkamadna la horgeeyo? Mise waxay u baahan tahay in la bedelo dhaqan siyaasadeed, qaab dhaqameed, iyo mid bulsho oo dalka ka jiri jiray? Haddii ay jawaabtu tahay tan dambe, wasiiradii loo igmaday ummadda Soomaaliyeed inay dhibaatada ka qaadaan waa idinka. Su-aalaha aan rabo marka inaan isweydiino maanta waxaa ka mid ah, annagu tusaale noocee ah ayaa noqon karnaa? Annagu ma noqon karnaa dad qarannimada u adeega oo matala dhaqan ka duwan dhaqankii hore? Qof walbo annaga naga mid oo halkan fadhiya ayaan jeclahay marka inuu isweydiiyo su-aalaha noocaasa. Waxaan ugu nibid annagoo aqbalnay in cadaaladdan wax ka qabanno. Waxaan ku ballanay si cadaaladda wax looga qabto, haddana inay ku khasab tahay in musuqmaasuqa wax laga qabto. Dhaqaale wax lagama qaban karo haddaan musuqmaasuqa wax laga qaban. Cadaaladda wax lagama qaban karo haddaan musuqmaasuqa wax laga qaban. Waxaan bilownay inaan dib u eegis ku sameyno hay-adaha kala duwan ee cadaaladda, heer degmo, heer gobol. Inkastuu naga maqan yahay maanta wasiirkeenni, haddana waxaan soo dhammaystirnay nidaam cadaaladeed oo la rabo in dalka lagu dhaqo. Aan rajaynayno in baarlamaanka inta la geeyay laga ansixin doono. Waxaan rabnaa inaan dhisno golo adeeg oo aan ku mashquulsannahay garsoor. Laakiin su-aashu waxay tahay, si aan u helno cadaaladdaas hufan oo qorshaheedii hadda uu ku dhow yahay dhammaad, ma la samayn karaa haddii dhaqankeedu uu ku salaysan yahay dhaqankii hore? Mise iyada lafteedu waxay u baahan tahay dhaqan beddel? Su-aalahaas ayaan rabnaa inaan isweydiino intaan halkan joogno. Waxaan u nimid halkan
iyadoo dunidu ay naga sii jeeddo wayna leedahay marka hore isi soo hagaajiya kadib aan idinla hadlayna waana la aaminaynin markaan dib u fiirinay maxay dunidu noo aamini weysay iyaduna waxay salka ku haysay musuqmaasuq dhinac walba oo hay-adaheena ka mid a waa dhaqaalo waa nala ku aamini waayey oo siyaasad mustaqbal fog ah dunidu waa nagula dhaqmi weysay oo maalgashi dunidu inta timaado dalkii way gashan weysay haddaan runta idiin sheegana khibraddeydu waxay tahay 20 bilood oo lasoo dhaafay taasina waxay salka ku haysaa musuqmaasuq noqday dhaqan loo baahan yahay in wax laga qabto oo macnaheedu waxay tahay inta yaroo hadda dowladdeennu ay ku dhaqdhaqaaqayso oo macnaheedu ay tahay in qof walba mushaarkiisa u qaatay macnaheedu maaha inay lacag meel kale annaga naga soo gashay keliya waxaan isku daynay inaan musuqmaasuqa ka yarayno tii hore loona dhaqaaleeyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ku soo beegannay iyadoo wadamada khaliijka dhexdeeda uu khilaaf ka jiro waxaan isku daynay inaan gaarno go-aan dhexdhexaada oo ay gaareen dowladaha dariskeenna oo Ethiopia gaartay oo Kenya gaartay oo Uganda gaartay oo Tanzania gaartay oo Norway gaartay oo Ingiriisku gaaray oo Faransiisku gaaray waa nala ka diiday annaga ama waa la aamini waayey in nala ka aqbalo sababtoo ah waxay iyaduna salka ku haysay dhaqan horoo lasoo dhaafay iyaduna waxay salka ku haysay musuqmaasuq iyaduna waxay salka ku haysay qaab dhaqameed ah in dunidu ay aaminsan tahay in go-aan walba oo aad gaartid lagaa bedeli karo sababtoo ah si uunbaa lagu musuqmaasuqi karaa wuxuu ku salaysnaa in madaxda qaranka la kala qaybin karo si midna uusu u yiraahdo mid kalena isu u tiraahdo iyada lafteedu waxay ku salaysneed taariikh aan soo marnay iyo wax khaldan oo dalkan ku soo dhaqmay iyada lafteedu mas-uuliyad yaraan ku salaysan musuqmaasuq dalka ka jiray waxaan u nimid iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed ay ka baqayaan dowladnimada sababtu waa maxay waxay aaminsan yihiin canshuurta ay bixiyaan dad gaara jeebka ay ku shubanayaan dhaqanka siyaasadeed oo dalka ka jiri jiray ay ku salaysan tahay macnaheedu waxay tahay marka waa muhiim in la fahmo sida musuqmaasuqu uu dalkan u aafay dowladdu maxay qabatay xaggeen maraynaa tubaheennu xaggii joogaan waxaan ka hadli doonaa wasiirada ka shaqeeya waxaanu nimid maamulka dowladnimo oo hooseeya wasaarad walba wasiir walba oo yimid wuxuu ku arkayaa raadka kii ka horreeyey sababtoo ah dadka ka tegay qabiilkiisa ugu badan kuwa ugu caqliga badnaa waxay sameeyeen inay yidhaahdaan si aan aniga la ii ogaan kuwa qabiilkaada ii keen anna waxaan kuu keenayaa kuwa qabiilkayga kuwii keenay caqli ah inay qariyaan qabyaaladda iyo musuqmaasuqa iyaguna sidaasay yeeleen maadaama madaxda qaranka ay tahay iyagu inay aaminsan yihiin meesha ay joogaan inay qabiilkooda keliya keenaan oo aan wax la dhisin way sideed ahaato oo la sii dumiyo shirka golaha wasiirada markii ugu horreysa oon fariistay wasiir Khadiijo ayaa waxay tiri ra-iisul wasaare waa kula talinayaa arrimaha tirinta ciidanka iska dhaaf arrimaha amniga iska dhaaf mid walba kusoo fashilmay oo adiga kaa horreeyey haddaad tirisaan ciidanka waxay la mid tahay idinkoo
نوكليير وابن كعراق لا هو هيك صحرا ما هن إن عن ضد للسوسة في كرين أو لترين كرين وراد أسي وحيسال كوه يسام مصماس وبهسنا يا كجرة كوه ترين لها يا إسبارة كوه دجناي كوه ما لحظة ها يا هرتا قال قف ولي بوح وكفيرنا يا دن سكر دن قبيل دن قبيلة كل صوم مع عابي أو الربي يبو إن هذان هرمود كيسبدل كمستقبل كم قوسا قيب كنقونا يا نقن كماشي كجر تاسا كنتي أمني درنا دمرك تاسا كنتي إن أي ثمان سنة كبدنا إن اللي جوعان إذا ما أجنبي لكن نوعي عنو النمت وعنو النمت أنا يفهم كي لكن إن الأمن سيني هاي إن السياسة دو طاي واحدة نقارة لقوقار هل كان وحانو النمت لكن اللي يرادو أن سياسي النقضة سيان وحوهلو هل كان وحانو النمت لكن لكن كدوين دوني دا وآه سياسة دو إن تاي تهم وحلو ديسو أمن قال لوجه شقيه دقاله لو كبعيه هم يفك وكنتن سنة لجاء كأنه ووحو نقضي لكن كود حالي استي مصوماسق يقبيالة يلا الله لكن أصميسن ينقفك وحول بلغ وأقبله لكن أصميسن أن هنت اللي سيشيكن لكن عيب كتهاي سياسة هان إن لا يصلح حسابتم لكن واحد دميد كقرح بدن تهاي واحد سدة هل كم حنقول نمد لكن هاي دول النمد اللي قالوا ليش دول النمدو إن قالوا ليش تمن نمد هاي أنا دول كدول دو كنت تكرف لي كرتيد أنا تسرد دار كده سين كرتيد إن مركا ماشي سرت الدير أتكلم ستي ولا أجي هاي أنا تصاح حضي لجوجي ما هذا ولا حفلة دي وأنا كان كا أنا القانون نمي سيدنا كان كاسو أجرا مركا سياسة دا عندل كأول نمي إنه وحي أقولك تيس باروين ووين وانكسر شقيني إني كدواد لوادي سنة ولا صور دافي وعكم إذا إن لقى شقيه إن ماذا حتى دلكوا عنه وده شقين إن وزير كوسن شقدي سد عضو هان لكن دنجار وش عضو دعضو نوضو إن لو هاي ماذا حوين يريد الوزارة وده شقين كرا إن شروع إن الأنصحية أي كم مهم سنتين وحل الدمية وحقيق فنكن كأن دلكوا قلنا لكن كذا كانوا يقولون بدو حي تاين شيخ وحو كهد لاي وها معنى ذا إيا معناها إيا لا ذا هاي إنا لقوة ذا هذلي إنا أمانة دران تهاي إنا يفان تهاي إن دادكي سوماليات حتى كوة مستقبل كرابي إنا يوح نقضان إي كسي فكرة يان لغن كاسم دي لكن هم بقولي وحن ربا إنا وحن نقضى سقبيل كي يودها وحوين بالقبطي أما عن غوري أودستو أما عن السقو إلى عليه الدولة نمذا أنا قو واتنقن كماشة عن أقول نمت وحن حلقة بدله معناه ذو حي تايمر كا هديلا الرواين لدرسان نظام دولة ديد وان لغو لساء أقوان تي حرفات دوغو سمكو سرعيس قفكي حانون صدا وحورات صدا نختار كوغو ناكسن نقول لسان آيان وحورات صدا انجينير كوغو ناكسن كيبانجي فرطانا
qof aqoon la oo haysta amaanada ugu wanaagsan qiyaasta dowladda Soomaaliya dad marka loo raadinayo dadka loo raadiyo waxay yihiin 15 milyan oo Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in horumar la gaarsiiyo. Weliba iyadoo saasa xataa weli dooda dalkeenna ka socota maanay gaarin in runta laysu sheego. Wuu doodaas miiska soo dhigi lahayna waa annaga. Ma lagu sugaayo inaad meeshan isaga fadhido adigoo ah dalalka Afrika uu kheyraadka badan mid ka mid a meesha ugu wanaagsan ku yaal. Haddii qaabka marka aan dowladnimada u rabno oo ah in dhaqankii hore la bedelo, in qaar ay aqbalaan in dhiigga loo shubo in dhaqankaas la bedelo, maanta meesha aan joogna waxa ay tahay ganacsatadeennu dunidii ku kala firirsan tahay, waayo dalkooda kama ganacsan karaan. Kuwa wax xawilo lacagtooda bangi ay ku soo shubaan ma helaan sababtoo ah dunyadan ogolayn. Maanta macnaheedu waxay tahay hay-ad shacbiyadeed oo dunida laga leeyahay oo $1 billion haysata oo dalkaada inta timaada isku aaminaysa ma jirto. Haddaan lagu aamini karin marka, haddaan lagugu tashan karin, haddii aad amniga dariska iyo dunida khatar ku tahay, macnaheedu waxay tahay waa in khatartaada la iska moosa. Waxaan rabaa marka sawirka dowladnimada laga qabo, gaar ahaan annaga halkan isugu nimid, inaan xoogaa annaguna isfahamsiino ummaddana fahamsiino. Isbeddelkaan rabno marka waa sidiisaba isbeddelku waa qof Soomaaliyeed ama qof walba oo dunidu joogta ama bulsho oo aqbalay siday u fikiraan ama ficilada ay ku dhaqmaan inay bedelaan sababtoo ah way soo arkeen inay xumaayeen kuwa hore. Waa bulshada oo habnololeedkeeda bedesha iyadoo u muuqdo hir ama himilo cusub ay isleeyihiin way ka wanaagsan tahay tan ay hadda ku jiraan. Isbeddelku waa inaan fikir ahaan ama dhaqan ahaan aan aad uga tagno oo aan ka tagno meeshii aan joognay, ka daldoorsanno xaaladda marka aan ku sugannahay oo ah mid aan saluugsannahay, laakiin si aan uga tagno waa inaan wada aqbalnaa xaaladda aan ku sugannahay inay tahay mid aan saluugsannahay. Isbeddelku wuxuu yimaadaa markay bulsho intay dhibaato colaadeed, mid dhaqan iyo mid dhaqaale iyo mid nololeed oo adag soo gasho, ay aqbasho dariiqa keliya oo u furan inuu yahay in wixii hore wax laga bedelo. Waa mid ay horseedaan wasiirro hoggaamiyaal fiicana oo ka dhaqan duwanaada dadka ay rabaan inay hoggaamiyaan, oo iyagu tusaale noqda, oo u adkaysan kara xanuun, oo arki kara dadka kale waxaanay arkayn, u jeeda dariiq kuwa kale aanay arkayn, sheegi kara run aanay kuwa kale sheegi karin. Sababtoo ah faa'iidada xanuunkaas ka dambayn doonta idinka la rabo inaad martaan waxay tahay in kuwa aad dhashaan iyo kuwa ay sii dhalaan ay u yimaadaan waddan. Sababtoo ah haddii aan ku wadno sida hadda aan ku wadno oo ah dhaqankii aan soo sheegay, waxaan aaminsanahay in taariikh mugdi aan ummadda walaalaheen naga yaryar uga tegi doono. Waa inaan ka shaqeynaa marka isbeddel colaadda dalkan jirtay naga rara oo nabad waarta inoo raro, annagaana laka rabaa marka inaan ka noqonno dadka hormud ku ahaa. Isbeddelkaan rabno waa inuu abaar naga raro oo meel barwaaqo ah na geeya, laakiin geediga qofkii wadi lahaa ratigaa waa idinka.
وأنا قبيال تو نجر رو الدول إنما نجيا هدي لكن أديك قرآن كسكو أما كار وح من سنتا يا قبيالة تاي ما كجوري كرنا قال قوم نانتا وأنو نجر رو أمر كاس بدل كاسو نجيا مدنمو لكن وأنا أجي دا وحدت كلاني أجي دا وأنا غن كحن ويسبدلكم نوعها ويا إن لقوا بدلوا ما قامون أحسن. سؤالها مر كان ربا هل كان إنا نسكوي دينه؟ إنا وحكي بدلناه رغم كانوا نمت. لو قدر بعيس يسبدل ربا. وحاي تهرت مر كأوجه الرئيس أذوجو إسعبر. ما دقك هل كان كي جريا قيب كتهاي؟ مزك ميت شو عشان جوابتي إذا مركي خوصة بحضه هذا أنا واحد سويدي سا محات سماي سا صبح مركي أتوقع هذا وزير نماذا كسكو سياد وح هو بده شرقا كيال كان كجرا وقدام بنتي سبدل كومة صوم عليه ذا يربطه وكسر الهاربك خدي عن هاي قلة وزير وحال الروائن أن أسوي دينه إن أنا هدي أنا لحين أود عقلي يمد حرف ذات يمد إيمان وأنكو قبنا كرنا الشقة أن لا إجمالي لكن أنا سكر لجمع إن أنا قبنا إنه أنا جو وح كلك الشقة إن إيه دلفت يدو وأمسو ما سقط